sameeyo qorshe lagu qabto qiimeynta dhammaan goobaha cisbitaalada iyo adeegyada caafimaad ee gobollada iyo degmooyinka. Saddex, waa in dhaqso loo helo qalabkii lagu hubinayay tayada cuntada iyo daawooyinka dalka soo gala. Afar, waa in la helo qorshe lagu diyaarinayo maalgelinta caafimaad ee dalka ee mustaqbalka. Shan, in ay wasaaradda xanaanada xooluhu ka samayso kawaanada xoolaha lagu qalo dadka laboratory hubiya caafimaadka xoolaha loo qalayo bulshada si kor loogu qaado si looga hortago xanuunada u kala gudba dadka iyo xoolaha oo aad inoogu badan waqti hadalka. Waxbarashada, si kor loo qaado tayada jaamacadaha dalka waa in loo helo cid ka caawisa kana kabta dhaqaalaha ay u baahan yihiin hadba inta awooday musaamaxdo. Laba, in la xoojiyo daryeelka iyo tababarada macallimiinta dugsiyada hoose dhexe. Sidoo kale loo helo la hawlgeliyo sidii loogu heli lahaa dugsiyada sare macallimiin ku filan. Saddex, waa in la hirgeliyo dugsiyada farsamada gacanta si looga maarmo dadka ajaanibka ah ee waddanka la keenayo. Afar, in wasaaradda waxbarashadu samayso qorshe u gaar ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan maqalka iyo aragga naafada ka ah, una samayso nidaam dhiirigelinaya waxbarashadooda iyo agabka u sahlayaada. Shan, siyaasadda waxbarashadu waxaa laga rabaa inay qeexdo waxa uu noqonayo farqiga macallimiinta tuulada iyo kan magaalooyinka waaweyn ka shaqeeya si loo yareeyo in macallimiintu ka baaqato ka shaqaynta tuulooyinka, taas oo ah mid taagan uga baahan xal degdegay laga gaaro deegaanka. Si kor loogu qaado ilaalinta deegaanka loogana hortago xaalufinta nabaadguurka carrada, waa in loo helo miisaaniyad ku filan kahortagga iyo waxqabashada xaalufinta deegaanka. Laba, waa in loo soo celiyo seerayaashii dowladdu lahayd iyo samaynta seerayaal abaareeda kuwa soo kala ah bii hawda loo kale meesha la yidhaha dibadallaac, dabadillaac, usuli, abasa, baroodi jeex oo kale, iyo hawd, geedeeble, dhamal, qool caday, iyo gumburaha, unuuf, iyo qoryaale, saaxib, gacan libaax, iyo qoyta, togdheer, daad mareen, aroori, banka cawl, banka war cimraan, gubad xariir, tuuyo, iyo dulac, sool, dooxada casuura, dooxada kubo, xudun, bancadaha, dooxada xudun, dooxada shimbiraaley, taleex, dhumay, iyo qowlo, sanaag, dhuur, madarre, ximan, gareen, damal, jabay, dir xamar, seeraha ceelaf weyn, bancadde, suuf dheere, karmaan, seeraha garadag, saraar, hiingalool, xadeed, ceel galool. Waa in golayaasha qaranku ay gacan ka siiyaan sidii loo hirgeli lahaa xidhista seerayaashii hore u jiray iyo kuwa cusub ee la qoranayay imika. Afar, in la sameeyo dhiraynta isla markaana bulshada reer Soomaaliya lagu wacyigeliyo in qof waliba beero hal geed. In dadweynaha loo sameeyo wacyigelin ballaaran sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen daryeelka iyo ilaalinta daaqsimeedka gaar ahaan seerayaasha. Talada in la sameeyo biyaxeeyo waaweyn si loogu faa'iidaysto biyaha faahfaadan iyo kulayay badda. Laba, waxaa soo jeedaya in wasaaraddu ku jirto kaca oo lagu baaray dadiga dubaasha taas oo ku wajahan dhexeeda. Saddex, in lixda gobol laga bilaabo sanadka uga ku soo boode in gobol waliba isku dayo joojinta hadda sida cagafyadii iyo shaqaaladii iyo taageeradii. Afar, wasaaradda khayraadka biyaha waa inay seero abaareedada goobo u dhow ay ka samayso goobo biyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.